بسم الله الرحمن الرحيم dadka xaflada aan kaso dadka xaflada aan kaso qayb galay ayadoo tahay maalin ciid ayadoo ciid soo dhawday ayadoo mataqaana maanta tahay maalin had oo bari hawl badan jiraan taas waxay muujinaysaa qof kasta dareenka ku jira ah iyo meesha uu ka taagan yahay arintan ah iyo qadiyadan ayda bay muujinaysaa kulligeen markaas ilaahay aan ka abaal mariyo maasha waxa uu joognaa anaga wax anaga wax ku helayno maac ku soo aanbaxa ama kulada minihin waxa uu joognaa kaliya dareen naga dhex guuxay maadaama aan hay dad meesha degan dad cashuur bixiyala dad dooran aan haysano oo anaga aan waqti gelinay horta intaan si guud gelin waxaan rabaa halkaan ugu faa'iideysto taasi maanta dhacday haliyay qaran nin legend ayaa maanta geeriyooday qaar cali mare ilaahay u naxariisto kulligana u duceyno heelada iyo qaraabada uu ka tageen ilaahay ka samayn wax ka siiyo aan markay okay meeshan maanta waxa suugan maanta meeshan maanta waxa suugan maanay halkan waxa u joognaa inaan horta mar koobaad intaan soo baxday inaan ka bixino press conference inaan ka bixino anagu rabna inaan dareenkana ka muujino nadamqiyay house bill ama isha golaha baarlamaanka maalintii arbacada wuxuu ansixiyay laba sharci labada sharci si goono taabanaysay labada sharci horta maxay ma gudagalay markoo isa labada sharci dadka xogaa wala walaaya sharciyada waxaa laba sharci oo kooban mid waxaa liyahay house bill 8 mid waxaa liyahay house bill 68 house bill 8 simply sida ugu sahlan sheekada waxaa weeye wuxuu ka hadlayay waalidiinta xuquuqda ay u leeyihiin in la wargeliyo mar kasta oo qofka cunuga wax la baraayo wax kasta oo quseeya sexual content ama la yiraahdo sheegeen waxyaabaan galmada quseeya hadday sawir tahay hadday buuq tahay hadday video tahay in la ogeysiiyo bukaalay iskuulkana waxaa iskuuladana waxaa markii sharci gudbi waxaa lagu amri doonaa inay mataqa waalidiintu hadday wax ay israali ka dhacdo inaad dacwo qoraal ugu gudbisid oo ka hadli kartid kaasu ahaa midka labaad isagana waa soo gaabinayaa si u sahlan kalena laba qodob buu lahaa mid la yiraahdo safe act iyo mid la yiraahdo safe women sports act safe act wuxuu kaalay ilmaha yararka oo ka yar da'da yararka 18 ka yar inaan mataqaana lagu soo bin karinin waxaaba la yiraahdo gender affirmation care waxaabahan hadda adduunka dabaysha socoto ah qof hebel baa wiil buu ahaan jiray gabar buu ahaan jiray waxaan ayada inay ku armaanayso mid talinta kuwaad waay marka taas waxay noqonaysaa no hormones oo daawooyinkan la siinayo ma jirto waa kooban yihiin waxaa kaloo jirta mataqaana oo loo diidayay inaa qaliinka balaayada leeyahay gabadhihii baa naasaa laga jaraaya amarka laga jaraaya xubin taranka waxaas ma jiraan okay kalabaadna qaybta qodobka labaad uu leeyahay waxa uu mid yahay safe act safe women sports act dumarka wiil gabar ahaan jiray oo in kaar qabaayo suulay gabdhaha isticmaala ama gabar ayadoo wiil noqon rabta oo isku wareersan inaysan la geli karinin musqulaha nimanka ama aysan la cayaari karin sportsiga rag gabdhahas la cayaari karin oo qofku dhadig haduu dhadig buu ahaanayaa dhadig buu la soconayaa haduu yahay isheegaan labna lab buu ahaanayaa taas waa taas marka carada maxaa keen noqonaysaa carada waxaa keenay midda koowaad horta dad soomaaliya waa mujtamac aan inteena badankanagu la taageernay la qarash la geliyey loo tababarbeelay marka dadkii meeshii aan ka sugan in annaga xaq annaga matalaan ayaa waxaa dhacday waxay u ekaatay laba qof oo magacyo muslimiin wataan maxamed iyo cabdulaahi wataan ayaa waxaa dhacday biilkii saas ahaa inay ka hor imaadaan taas ayaa mujtamacii qaadan waayey dad ku wareereen halka ugama saarin weli waxay dabcan inay mataqa borobagaanda fidiyaan iyo wixii ay biyo ku daraan oo qariyaan iyo qabiil baa lagu haystaa iyo xaggaa laga soo marayo waxba tira badan bay ku dardareen markii anaga ta wax ka cadaynaynaa intanaan qof qabiil ku haysta meesha ma joogo dagaalka ku jirana dagaal qabiil hebel iyo qabiil hebel uu ka weynya dagaalkan wuxuu quseeyaa uu abaarayaa dadka oo dadka aan ku haysanaa keliya waa qadiyad ka weyn qabiil waxaan ku haysanaa ilmaha anaga mustaqbalkoodaan ku haysanaa kagana harimayno marka hadday geed suqarin lahaayeen hadday dhuuman lahaayeen hadday meelkood lahaayeen marna aqbali mayno geedku qarin karaa ma jiro diduu qarin kartaa ma jirto meelna qarin mayno press conference-gaana kii ugu horreeyay waa maalin kastaan samaynaa sabti baan samaynaynaa axad baan samaynaynaa meel kastaan tegaynaa hadalkay qeyraha ku jirta maxaa yeelay waxaa ogahay meeshuu ka taagay ana waalidaya kaas waa kaas marka waxaan ku leeyahay dudin in qarisaa ma jirto meelna kaga harimayno intaana gudagelin waxaan kusoo koobaya kaxkudar hal ayroo dardaarana hor dardaaran koowaad annaga walaalayaalow waxaan hadday naga tahay show offna ma sii wadi karno intanada joogta in daawan doonta laakiin hadday daacad naga tahay wallaahi bas waxaan celin karaa jirin waxaan celin karaa ma jiraan geed kastaan koraynaa dudun baa riixaynaa waxaan celin karaa mar awoodeenna ilaahayna sii ilaahayna tuso awoodeenna muujiya walaalayaalow qofna marti uguma tihiin gobolkan aad degan tihiin marti kuma tihiin cadaan marti uguma tihiin madu marti uguma tihiin canshuuraa bixisaan iskuulladan aadaan ilmihiin aadaan firi kuma aadaan tagsi canshuurtana ku aadaan marna marti ma tihiin marka qof dooran marti uma tihiin xaflad bus kaa baajin karin waxba kuma samayn karo walaalayaalow marka awoodda ilaahay in siiye ilaahay in garasiyo war awoodana muujinanaa.
awoodna muujinna awoodna walaal aan muujinno mid kubad mid labaad dadaran kubad waxa u diraya waxa aan la yaab iska xadgal la kanisadihi iyo dadkii baadiriyaasha ahaa oo gaalada ahaa waxay ka halaayaan oo ka cabsaneen oo banaanka iskeenayn baadadka culimada iyo dadka ugu sareeyay ka halayn maxaanay qaldanaga ma waxaan waxa ahayd ilmaha dugsiga aaday in lagu baray ahliyar waxaan ba jiray Saudi Arabia ma jirto qof kasta qafle ama ayaa saaran ama wax yar oo ma taqaana interestiyo ma qabna garant oo lobol ku soo halay buu qarsanaa miyaq arag noo wadko ona ma garan karo la ku warsan aniga aan ba jirta dugsiyada iyo masaajida doorkiina aad ayuu hooseeyaa waana sheegay markii waliba culimada walaalayaalow wanaag baan ku baran wanaag baan ka tabayna ilmaan adinkan sana waxa idin ku cusana meesha hadda aad taagan tihiin meel qof wada istaagi kar maahan gaalada meesha ay ka taagan yihiin ba ka sare ka baaba ka sheesaan waxaabahan leeyahay hebel baayiriyo saas wax walaalayaalow waxaan dareen baa ku jira waxaan dareenkiina muujiye dadkan adinka oo wax hoggaamiyaal hawsha anaga hadaan qabanno hawsha bisaa lagu qaban lahaa waay masaajidku waa community center ummada ayaa dhisteen adinku wax iska leedihiin maahan walaalayaalow meesha halaga muuqdo qof ka hor imaanka uu jirin waxaan kala idin u diraya qoloyinka jaaro iskuulada leh walaalayaalow iskuulada adigta aad leedihiin idin furan oo ganacsi ku furan mid markeedii horeba soo anaga horta waxbarasho kuma qabin waxbarashada qaybta ugu hooseysa ugu hoose ku jiraan laakiin waxa uu xulin hal wax xulin kelin waxa uu xulin inay Soomaali ba ka muuqatay ama dabaysha ka badbaadaan aniga ka mid ah magayada ana og waxbarashadu xun tahay baan tuur lacag ku bixiyay maxay la caawis wana cover waxaan diid waxaas leeyahay bal walaal xogaa bal ilmahan Soomaalida ku dhajirto laakiin hadda sida meesha ka taagantay adiga arintan meel fiican maaha hadda san ahataan hadii marba hadii ma taqaan anagu aan waxaan ku baadin qaalada ayaga iska celinayna waxaan dareemayaa in asladihiin waxaan way dhamaan doonaan waa Soomaali laablaka wallahi ben meeshay dadka laablaka ma joogan geed idin qarin karna ma jiro ku socon la mar kale meel idin qarin karta ma jirto aan dadkaana wali dadku waxba xeerinayaan laakiin sid marka aad waxaan soo kooba soo xiraadin kana aan mustaqbal Ilaahay ba bixiya hadii siyaasi qor Ilaahay ka dhigi kara hadii kala dhamaatan daas adduunka tir badan inta kaliya ma ahan aan sayan ku soo koobaya oo ma santeen akhirta ina jacayl u muujino oo aan u mahadcelino dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyay si aan horumar u gaarno waa ay fududahay adigoo isticmaalaya World Remit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar waxaana lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga way fududahay Soomaa ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo walaaga